qiimkii iyo labeentii reer Soomaaliland baa isugu yimi. Dan bay moodeen, waayo waxay arkeen xaqiiqadu inay halkaa ku jirto. Waa la isugu yimi, gobol kasta oo timaadaan ama gruub kasta oo yimaadaana ajandahoodii iyo ideologigoodii ayaa lagu darayaa, mar kasta lagu darayaa xisbiga iyo qoshihiisa. Kulmiye halku wax ku leeyahay ayaa u footeynaya kulmiye. Warkada la qiyaasay waxa barigii wuxuu noqday wadani, galbeedkiina majoritiis waa wadani, bartankiina badh bay leeyihiin wadani. Maanta haddii la qabto ee sida ay wax ku helayaan cadceedda sacabba lama saari karayo xawliga uu ku socdo wadani. Markaan eegay iyo sida mustaqbalka uu ugu dhow yahay uu kulaalayo inuu talada waddanka hanto, waxaan door biday inaan u soo diga rugto xusbiga dardarta ku socda ee giddigiisuba wax yar jiray. Isna waxaan leeyahay saydhici kolleybaa isagana waxaan kula waanin lahaa marka hore horta reer awdal farin ayuu soo faray aan u sheegay isaga oo ah shan sannadood baad la xirxiraysay mar alla markuu siilaanya buxuu reer boora ma xidhaa ku siin mayna shan sannadood mar nagu xidxidho kuuma codaynayna sanadgana fotfoy tarbiyadii hore ee aanu garanaysaa aanu dayle wax alaaliya waxaan oo raga ka siyaasiga iyo ka taageera ah iyo ka wuxumaynaya intaba annagaa dhalay annagaa korinay in aanu annaga ruuxa iyagu ajandahayagii hore ee weygii aanu reer wasiira daakhiliga uu ku wadi jiray waa inaanu wax ka yara bedelna oo aanu ku darnaa shayga la yidhaahda sharing sharingka waa inaanu ku darnaa nuur ka soo wibiraya wadadii aqoonsigu waa wadani dhalin iyo waaye waa wadani rajiim bismillaah asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah khayli kharqillaah wacalaa asxaabihi ajmaciin marweyn iyo mudanayaal dhammaantiin waad salaamantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhowaada xaflad sannadeedkii xisbiga wadani laanta ottawa marka u horeysa waxa weeye ilaahay baa mahad leh inoo baneeyey inaynu caawa inagoo intaa leeg aanu isku imanno intaydaanaan hadalka sii gudagelin waxaan jeclaan lahaa inaanu yeedho walaalkeen cawli cilmi xayid si uu inoogu furo munaasabadda qowlka ilaahay subxaanahu wa tacaala a'uudu billaahi min ash-shaytaani ar-rajiim yaa ayyuha an-naasu innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم جزاك الله خير الجزاء وحل لازمة مربها دي ضد إسلام أو إنتا ليجا إسكوي مدان intaanan wax kale la gudagelin in xoogaa la isxasuusiyo allah subxaanahu wa tacaala xasuusinna waxaan u malaynayaa waxa inagu filan aayaddaa walaalkeen cawli inoo akhriyay oo runtii taabanaysa muhiimadda bini aadamnimadu halka ay taagan tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa kariimka wuxuu ku yihi yaa ayuha annaas ayuu la hadlayaa muslimiin un lama hadlaya dad oo dhan buu la hadlayaa يا أيها الناس إنا خلقناكم وحان ندوك أبرني
من ذكر وأنثى لب إيه ديدك بوانا إذا كدقنا لب إيه ديدك با وين إذا كدقنا وجعلناكم وحنا إذا كدقنا شعوبا وقبائل فاميليو أمر ريرو يا قبيلو مبدأ إيه سمحوه ما لقيا بس قلوا عين الله استعماله مبدأ إيه قرنتي وحيها اللي تعرفه سأذه اسكو كلا جرتان إلهي سبحانه وتعالى مركا كدي بوحه وين ليه كما لاندرا إنه لاندرا هنا سكلوه فهنا لقيا كما إنجا لاندرا honor وحين إن أكرمكم كرامة ووا honor دي سد إنجليز قال لغو ترجمه كين إنجو كرامة بدنه هي وكما ما كلاندرا ريه بلا با مايا أتقاكم وكين مرول بحسوسا واجبات كأو إلهي ساري مرول با كحسوسا واجبات كأو إلهي ساري وحلقة حلقة لغة مريا دي تقوى أتقاكم وكين إنجو تقوى البدن وحلقة با دي عديان تقوى كهذا لعا ودن بينا كجرنو إن الله عليم خبير إلهي مروا والبا وحوى البواء وقيه أنت سهي نوغسو كومناتو إس حسوسين واجبات كينا إن سارا مسلمين هدية إنو نحي إلهي نحي نغدقو كوبي كفايد إستا وحا آن إدي ديارني حفلة بلارن وضا هدل أنت آن نسو حكسي تاتابا وحا آن جعلهاي إن الميكروفون كو ويرو قدوميها حسبك ودني لانتا أوتاوا عثمان شيخ دمر كسودو بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد الأمين سيدنا ونبينا وقائدنا مدنيال إيو مروين نبت قليد إلهي نحرستيسا إيو بركديسو كركي نها آهاتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنيال إيو مروين قد دا حزبك ودني إما قالدن أطوى وحي آد يآد إذي قمهد علينيا أقبلاد آد أقبشين عزومدي أي إذي قويرين إن هذا حفلة عاوة هاد كسوقي بشان آد بي إذي قم هاد علينيان وان حسوصان هاي إن إتهاي مالين سبتيا وإتهاي مالين تي لوش غين جري ريراها وان حسوصان هاي إن كستو إلهي مهدي إن إلهي ما انتهوذ إنو وناتي هادانا إن إتهاي مالين وانترا وبرف يقبو تشيرو إنتاس أو دن أو ترتاح haddana waad aqbasheen in codsigi aan idiga codsanay waadna nootimaadeen aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayna waxan u mahadcelinayaa si gaar ah ugu mahadcelinayaa in dadkii suurta geliyay xafladan quruxda badan iyo munaasibadan qayaha leh dadkii soo abaabulay ee hawsha badan geliyay ee muddada ka soo shaqeynayay isku soo dabariday damaantiin halka joogtaan iyo halka ka fadhidaan waas wada ogtihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan u mahadnaqayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafladan dadkii sponsoray ee kharashkeeda iyo wixii loo baahnaa imkaniyad kale ahaa dadkiin oo u badan dadkiina halkan maanta caaw fadhiya iyo inta iniga maqanba hawsha suurta geliyay idinkuna mahad gaara baad leedihiin guddiga xisbiga wadani laantiisa Ottawa oo mar walba ah guddi aad isugu duuban oo aad iyo aad qiimo badan iyo qaya badan u leh oo iyaguna dhammaan arrimahan ka dambeeyay iyaguna way mahadsanyihiin intaanan gaarin xafladda iyo ujeeddadeeda waxaan jecelahay inaan arrin yar aan iswada xasuusino arrintaas oo ah in dhulkeenii aad ogtihiin inay ka jirto aafo abaar ah oo xoolihii dhammaadeen oo meelaha qaarkood laga soo sheegayo in dadkiina qaarkood ay baxeen waa arrin murugo leh waa arrin naxdin leh
وأرين سو سعوتي أفر صدح سنة سو سعوتي إلى الله بدي يكون يأفر يتمنكي شن يتمنكي يلح يتمنكي لح حل الروابط أيان بدنا بس دود الله هلين أيان دره وحي هيد إن لسي أجاده ولا جسي هرج ولا جسي تباب رشيشته هدي ديرتي مانتا لوايي جبي جد مين لوايي يجوجي كهرية أو أي نوعين يوحي كسي هرية بل لسعودي وحي أهان لحيد على الأقل إن وحل لجسي تباب رشيشته وحل يرغيله دل ويسي آخرته حتى غير ذيده عالم كي نجبا لأن سو جرسيو إن وحنش على عاوه هلكن شيخ يو شريف بوينو تشوغنا عرور يو عرالي بوينو تشوغنا داليرو يو وايل بوينو تشوغنا رق يو دمر بوينو تشوغنا ان قفكي لغو تشرنا إلهي با اوك إني تهي ساعة الإشابنا لا أركيه وحان عطسانيا إنه قوضت كيني لقا لقايب سانينا مروغدا يدباتي دا جرتا لبا عرموت عررتك هو دوحي تاي وحانش علاهي قفكستو إنه قمي دي سيجارة إلهي أبورتي إنه الله الله ومر إيو إن كان لميدا وبالوقت كا أين عواه سنة أين سينو وقف كستين تقولني دي سكن نقضه سكن نقضه خلاوي إيو الله الله إلهي أبورتي الرزاقة معدقة إن الرحمن كا الرحيم كا ودود كا إيساقو إن إرساقة ومدانا إرساقة إن أن الله هذا الله أتوس الله هذا الله بل أينو برينو وصلا حين نقطة ربضان يوم حياة هيتي يا الله برحين نقطة بل قف كستو بقول نذا تسكن قاوم مير يا الله باع دعاء أينو أمرينو قف قف الوجه لله وإمك على جبران ما شاء الله إلهي وحي لي إيوي ديستا وان إذين أجيب إياي إلهي نبلانتا كمبحو إلهي وحن كبرينا بريضا عينو بريناي إنغو تشوغنا أطو ونورت بولكي تشوغنا حالكا عينو وقبرينا داتكي دوكيني تشوغي إلهي وحن كبرينا إن إلهي الدعاء إنك أقبل آمين إن وحن وقال دونا مركب برنامج كي عينو عاو سوية ناي تكوان وحوويان وسند قرء وحوويان وكلان سنداتك عن الاضو وكلان سنداتك حزبك ويو حزبك وحوى عادوا ان سند كي بمر كلان كان وكلا ويشو سيدتك تاقير ياشا يسو مال لاندرس كلبا لسوي ما دو الله يسكو ورايستو الله يسكو عبديت قريب محاجرة محال كان كسر عنايا محال دلكي كسر عنايا تعزواتها طلبات وسودوين عين السودوين إنه دت رأسه مالنا ولا حال أقصو بري حزبك أو يجون عاوة مجورتي جودي هل كان عفريان إن وسودوين تاس تاسن وسودوين aan ku horeeyo to hore ee a in ee sanad kulan sanadeedkeeni waxa cusub in nin baa idii wax aad ogtahay ma ku sheegaa in de wax aad ogtiin baan idii sheegaya waxaan ognahay xisbiga ugu daada yara Soomaaliland oo dahan aan 4 sano aan ka weynayni maanta inuu yahay xisbiga ugu xoog weyn Soomaaliland وحسبكي هر لو يري ولا عليه وحسبكي ولا عليه سومالي لان من بري إلا إيا قلبات وحسبكي أتو سيداتك إن أي داتكو دالك ودليهين إن أي داتكو يقو إسليهين إن أيهين ميت أو آه دمان إن أي وديهين سومالي لاندرس دادكو
waxay ogaadeen xaqiiqada xisbiga waayo xisbigu wuxuu soo bandhigay qaabka iyo hanaanka oo ku xukumi doono dalka marka uu xukunka yimaado kan caawa halkan ku haya waa qabyo qoraal laakiin versionkii ugu dambeeyay wali inama soo gaarin waayo wuu furan yahay muxuu furan yahay qof kastoo soomaaliland darab uu furan yahay qof kasta oo aaminay xisbiga iyo platformkiisa political platformkiisa ayuu u furan yahay waxaynu ognahay bishii October in Soomaaliland caasimadda Hargeysa ay ka dhacday arrimo ay reer Hargeysa u bixiyeen dhulgariirkii siyaasadda ee Soomaaliland sidii yacni isdaba joog xaflado isdaba jooga anigu goob joog baan ka ahaa ayaa ka dhacay oo midba midda kale ay ka darayd kriimkii iyo labeentii reer Soomaaliland baa isugu yimi dan bay moodeen waayo waxay arkeen xaqiiqadu inay halkaa ku jirto waa la isugu yimi qolo kasta oo timaadaana ama gruub kastaoo yimaadaana ajandahoodii iyo ideolojigoodii ayaa lagu darayaa mar kasta lagu darayaa xisbiga iyo qorshihiisa xisbigu wuxuu leeyahay qorshe cad wax kasta oo aynu ka hadalaba qorshe cad buu ka leeyahay wuxuu qorshe cad ka leeyahay tacliinta wuxuu qorshe cad ka leeyahay caafimaadka wuxuu qorshe cad ka leeyahay abaarahan soo noqnoqonaya iyo biyahan ina dhaafaya inagoo arkayna waxaan xasuusannaa bil horteed iyadoo abaartii laga qaylinayo oo meel walba laga sheegayay abaartii in dooxyada Hargeysa ay rugmanayeen oo ay dadka ku qaadayeen oo ay baabuurta ku qaadayeen hareeraha webiga hareerihiisuna uu qalalaa oo dadku ay ugu dhammaanayeen biyo la'aan iyo oon xisbigu wuxuu ka leeyahay qorshe cad arrimaha biyaha socda ee Ilaahay ina siiyey ee sanadkii afarta xillida ah in la qabto oo nidaam loo sameeyo oo wax lagu beerto oo xoolaha loo qabto oo dadka loo qabto qorshe cad buu ka leeyahay xisbigu wuxuu qorshe cad ka leeyahay biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo sidii loola soo bixi lahaa qorshe cad buu ka leeyahay xisbigu wuxuu qorshe cad ka leeyahay caafimaadka yacni kharashka ugu badan ee inaga baxa wuxuu ku baxaa dadkeenu marka ay waayeen yacni wixii ay uga baahnaayeen dalkoodii xagga dhakhtarnimada inay u baxaan Itoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka waxaa la qiyaasay sanadkii lacagaha ka baxa dadka ama diyaaradaha ha kaga baxaan ama ha kaga baxeen kharashka halkaa markay tagaan dee ku baxaya waxaa la sheegay in malaayiin doolar oo badani inay sanadkii inay kaga baxdo arrimaha waxaa inaga kaafi lahaa laba dhakhtar oo waaweyn oo laga kala dhigo galbeedka iyo bariga oo la geliyo waxaan saa usi badnayd oo dhowr milyana oo dadkii iyo wixii ay u baahnaayeen halkaas ay ka helaan lacag badan baa inoo baaqan lahayd inaguna karam iyo sharaf ayaa inoo muuqan lahayd waayo maalin walba maatadeenni iyo bukaankeennii ayaa dibadda daadsan waxaas xisbigu wuxuu ka leeyahay qorshe cad wuxuu qorshe cad ka leeyahay waxbarashada mid hoose iyo mid sare wuxuu qorshe cad ka leeyahay badda iyo khayraadka ee ku jira wuxuu qorshe cad ka leeyahay caalamka saan ula macaamilayno iyo sidaynu caalamka aynu uga iibinayno Soomaaliland iyo khayraadka aynu haysano sidaynu caalamka ula sheer garaynno qorshe cad buu ka leeyahay wuxuu qorshe cad ka leeyahay arrimaha dibadda waxaad ogtihiin arrimaha dibaddu maanta xaalkeenu halku marayo inaynu dadka aynu odhan jirin laba hadli mayno waxaan xasuustaa madaxweynihii Daahir Riyaale waqti la weydiiyey oo la yidhi maxaad ula hadla weydiiyey maxaad hadal u furi weydiiyey dee cidaan laba hadla ma arka buuri waxaan la hadli doonaa marka aan arko aniga waa laysoo doortay marka aan arko madaxweyne sida laysoo doortay oo kale loo soo doorto ayaan anigu la hadli doonaa buuri waxaynu dhexdhignay arrimaheennii dad aan la soo dooran oo aan haysan
kalsoonidii dadkooda aan haysan ayaynu hadalbaidinla furaynaa. Hadalka waxaynu ka furay Turkiga oo loog yahay inuu aaminsan yahay inaan Soomaaliya kala goyn oo uu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland. Arrimahaas iyo arrimo badan halkaa ku fogaan maayo waayo waxaan ogahay in laga dambeeyo arrimaha aad looga hadli doono. Hadalka waxaan ku soo koobayaa xisbiga walaaleeye, xisbiga wadani wuxuu u furan yahay dhammaan reer Somaliland. Wuxuu ku tala jiraa in uu muujiyo saaxad qofka Somalilandarka ah ama ha ka yimaado halka inoogu baryaysa ama halka inoogu galbeedeysa uu aamino oo jeclaado oo garto inuu Somalilandar yahay oo wax ku leeyahay oo xaqiisa helayo oo cadaaladiisa helayo ayuu diyaarinayaa xisbiga wadani. Caawa waxaan arkayaa dhammaan wejiyada qurux badan, wejiyada aad ku farx badan leh. Ciddii hore u ahayd wadani waxa weeyaan wada haydeen, ciddii weli ay kaga jirto maaragtay labalaba iyo beerka jeclahayda jeclay waxaanu leenahay halkan weeye, halkan weeye xisbigan weeye, xisbigii badbaadadu. Haddaad rabto ood muwaadin tahay oo aad wadani tahay oo aad muwaadin tahay, ku soo dhowow kaalay oo nala arag isbeddelka. Isbeddelka kaalay oo dhinacaga qabo, isbeddelka kaalay oo nala dhis. Markhaati ka ahow ha noqonin ka agtaagan, ee noqo ka qaybta ka ah. Qaybta waxaan kaga baxayaa xisbiga iyo guud ahaan warkiisa guud waa laga dambeyn doonaa. Ma rabo inaan halkaa kusii fogaado. Arrinta kale aan u gudbaya waxa weeye, sida caadiga ah waad aragteen marka aad iminka aad dhegaysataan TV-ga minbari ilaa galbeed, afwaajan koox koox ayaa sidaa loogu soo gelayaa xisbiga oo tawana kama duwana sida xoolaha ka socda waddankii. Sidaas leeg ayaa afwaajan loogu soo biiray oo maanta dadka caawalka fadhiya intooda badani ay yihiin dad dhowaan ku soo biiray xisbiga. Waxaan leenahay waxa kaftan baa isoo gaaray waxa laygu yidhi dee xataa axsaabtii labadii xisbiga, xisbigii kulmiye, xisbiga wicid laftigoodii ayaa laga yaabaa inay laftigooda soo galaan wadani kulmiye. Warkaasi waa la badinayaa. Waxaa la leeyahay kulmiye intii ku hadhay iyo majoritigoodii ayaa hadal furay oo leh maxaa talaa cidlaan lanagaga tigay, haddaanu inaga laftigeenno intii cidlaan lanaga tigi lahaa wadani ma xaggaa masaga gudubna qolada wadanina iyana way jawaabay bixiyeen, wax idhaahdeen waanu idin aqbalaynaa laakiin dhowr qof oo idigu jira aqbali mayno. Soomaad gar haddii idigu jira, haddii dhowrka qof ay aanay idigu jirin welcome baati dhowrka qof may sheegin kulli way soo bixi doonaan, baanu mali doonaa, baanu malaynayaa. Arrinta halkaas kaga baxayaa waxaan jeclahay in aan halkan uga yeedho guddidii xisbiga laanta Ottawa. Waxaan jeclahay guddida inay halkan igu yimaadaan si ay ila soo dhaweeyaan Cabdulaahi Ibraahim Xaaj Xuseen waa oday reer Ottawa ah, waa oday reer Awdal ah, wuxuu wakiil ka yahay Cabdulaahi wuxuu wakiil ka yahay dadka lixaad kale ee maanta ku soo biiray xisbiga ayuu Cabdulaahi wakiil ka yahay. Isagaa soo dhaweynayaa, isagaa afkooda ku hadlayaa. Cabdulaahi baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelahay inaad nagu taageertaan sacabka, nala soo dhaweysaan Cabdulaahi. Cabdulaahi soo dhow. Salaamantii. Bismillah. Ammaantiin rag iyo dumar, dhallinyarada cid waloo meesha joogta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
waxaan jeclahay inaan mahadnaceliyo xafladan quruxda badan ee sida fiican loo soo sameeyey ciddii ka soo shaqaysay oo aan u malaynaya kolley dumarkeenna quruxda badan leh halkan fadhiya inay yihiin ama ay hawl badan ka qaateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. waana xaflad fiican. inta haddaan kaga gudba xafladda, halkan waxaan ka maqnaa muddaan ka maqnaa ilaa 4 bilood guddoomiyahan madaalaha ahayd cismaan dalmar iyo qoladii berigii muddadaas soo joogtay itaalkooga wixii ay kasoo qabteenna kasoo qabtay baan ahayn. ninkani imika aad arkaysaan inuu meel walba ka waramayo guddoomiyuhu inuu sidaa ahaada weeye, bariyo galbeed baynu ka warama weeye, gudaha iyo dibaddaba inuu ka warama weeye. meeshaan joogayna maxamka waxaad moodaa inuu iga waroon yahay oo aan dhegaysanayay waxaanan anugu ogeyn boo dhan buu sheegayay. waanu ku mahadsan yahay. intaa dhowrkaa bilood aan maqnaa 2 week baan iminka joogay waddankii baan ka imiday. waxay ahayd ujeedadeedu inaan idinka siiyo wax xadaydaan ogeyn warbixin yar inaan idinka siiyo bay ahayd. laakiin ninkii cismaan ahaa waxba igama tegin. soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbayaan midna loogaga horeyn bay tidhaahdaa. hilba ay soomaalidu ku cuntoo dee waxweyn wixii o dhanba ugu tegi maysid baa laleeyahay halkay. waddankii haddaan ka waramo abaar baahsan sidaa u sheegay guddoomiyuhu oo aada u baahsan oo lagu jabay ayaa jirta. walaalaheen way dhimanayaan, xoolihiina way ka dhammaadeen. innaguna inaan sidaa ahaano oo dee xafladaha noocaas aan ku jiro, dadkuna gaajo dhimanayaana dee ilaahayna wuu inagu qabsanayaa, dadnimadana uma fiicna. waxaan odhan lahaa nin wal oo dee soomaali ama dareen ama muslina ama dee bini aadamnimadu ku jirto inuu jeebkiisa gacanta geliyo oo wixii aw tari kara dadka walaalaheena dhimanaya inuu taro. yaan idinku dardaarmi lahaa fariimaha aan sidaana waa intaa iyo in ka badan. haddaan sii wadana waxaan u malaynayaa waxaan anigu goobjoog u ahaa barigu markay xaggan galbeedka meelba roon baa la yidhaahaa wax badanna isma dhaandhaamaan. nin gaadhiintu wuxuu gaadhi buuxa oo adhiga adhiga siday oo markuu gaadhay magaalada boorama meel ku dhow inuu adhigii ka dejiis yidhi adhiga badankiisu waa meyd yihiin. marka horena 200 buu soo saaraa la yidhi, badankiisiina waa meyd baba adhiga waa gaajo. kuwii hore ee soo horreeyey markay xaggaa soo gaadheen roob baa ka daayay. roobkuna ma iskama celin karaan xooluhu mar hadday tamarta waayaan oo tamar baanay lahayn. badankoogiina halkaasay ku dhinteen xoolaha. dadkii oo dhulkii ay deganaayeenna ka fogaaday, xoolihiina ka dhammaadeen. meel ay ku soo noqdaan oo iminka abaartay ka baxeenna jiraan oo waxaa jira stranded meelaha way jiraan. dadka meesha inay badbaadiya laydinka rabaana waa idinka, waa dadkiina soomaaliyeed ee halka jooga. taa halka abaaraha halkaasaan kaga bixin. waxaan doonayaa inaan xisbiga ka waramo. intii aan ka warami lahaana guddoomiyaha sheegay, waxaan se ogahay xisbiga qurahee meesha imika kalsooni lagu qaba ama waddanka jiraa ee maanta haddii food dhaco dee anay cid kaba lahayn. annagu markaan isweydiinayna waxaan lahayn war meesha ucud hadduu ka baxay ay kulmiyi iyo waddani noqdeen oo waddani kulmiyi halku wax ku leeyahay ayaa u footayn iyo kulmiye. warkiida la qeesay waxa barigii wuxuu noqday waddani. galbeedkiina majoritigiisu waa waddani. bartankiina badh bay leeyihiin waddani. maanta haddii la qabto dee sida ay wax ku helayaan iyagunbaa ogwaa kii dee guddoomiyu sheegay yidhi waxaan umalaynaya malayn xaggan ku biiraan babay doonayaan inay waddani kusoo biiraan bay doonayaan. taasina waa sidaa oo iminka haddii dee la qiyaaso oo la yidhaaho si logicaba loo eego oo la yidhaaho maanta waddani yaa jira, waxaan u malaynayaa
kolkaad saddexda qaybood ee wadanka u qaybiyay bari iyo galbeed iyo dhexda ee badan taba badan koogu tahay wadani ina halka wixii jira waa la wada garanaya anoo qolada imika xisbiga ku soo beereysa ma ahayn waxaan ku soo dhaweynayaa qolada maanta ku soo beertay ayaan ku soo dhaweynayaa leeyahay welcome waa xisbigiini marka waxa leeyahay waxa loo baahan yahay itaalkiina loo baahan yahay tamartiina waxa loo baahan yahay inaad xisbigii membershipka oo very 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 important inaad membershipka gashaan qayr badan oo dhalinyaradan aragnayna sidaa way ogol yihiin inta kalena waxaan u malaynayaa sidaa un tahay intii ku soo jirtay aan waxba odhan maayo already waa ka muuqataa meesha marka qoladiina cusub ee imika timid ee indhaha lagu hayaa waxaan leeyahay hawshii la idinka sugayay walaalahow ha la qabto si degdegan ha loo qabto xisbiga idin baahan waddanka idin baahan walaalaha jooga idin baahan waa la idin baahan yahay waxaan ogaataan inaad xagamka xisbiga very important ku tihiin waa inaad ogaataan ood ka qayb gashaan marka waxaan hadalka kaga baxayaa anigu maanta waxaan u imid inaan warbixin taayar bixiyo nani imikana kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu aad buu u mahadsan yahay cabdulaahi aad yaa arrin yarun baan ku darayaayo xagga abaaraha xisbigu wuxuu furay sanduuq buu furay sanduuq ugu talagalay abaaraha dadka dhammaan soomaalilandariska iyo soomaalida iyo muslimiinta dadka muxsiniinta cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa sanduuqaas wuu furan yahay condition iyo delimit ma jiro in allaale inta ugu yar xataa dollarka iyo labadu oo wax shaqaynaya waxaanu jecel lahay ciddii rabta inay sadaqad la baxdo waa sadaqad baxaysa weeyi oo dee meel wanaagsan inoo gelaysa waana dadkeennii haddana dhinacna waxa weyan dadkaagiibaad badbaadinaysa dhinacna waxa weyan adigiibaa waxaad ku helaysaa sadaqad ilaahay toban laabay oo in badan laba laabay marka arrintaa waxaanu jecel lahay in nagalaal qayb galo sanduuqaas in maaragtay wixii aad kari kartaan aad ku biirisaan khasab maha caawa inay noqoto laakiin any time ayaad maxay ahaytay aad nagala soo xidhiin kartaan hore iminka muddo laga joogay bil iyo bar meelaha community-ga soomaalilandar isku dhammaantood iyo dadka kale ee reer ee soomaaliyeed iyo ciddii muxsinin ahaydba waxaan ognahay inaynu hawsha aynu dhammaanteen aynu ka wada qaadanay dadkii hawsha ka qaybta ahaa ay caawa inala fadhiyaan markay inala joogaan guul iyo sharaf baa inooga soo hoyatay dhammaanna magaceenna ayay arrintaasi ay maxay ahaytay ay wada huwanayd innaga intaynu halka joogtaana qayb badan oo inaga midi waynu ka qayb qaadanay laakiin dee sadaqadu ma laha meel ay isku tagta ma laha maantaa loo baahan yahay beri baa loo baahan yahay waa loo sii baahnaan doonaa aan ka qayb qaadanno intaas waxaan kaga baxayaa sanduuqa uu diyaariyey xisbiga wadani ogaadana marka ugu dambaysa wixii soo baxa waxay u tegi doonaan guddida abaaraha ee qaranka ayaa loo gudbin doonaa haddii ilaahay dhaahdo sidii tii horeba loogu gudbiyey taa intaasaan kaga baxaya xaggii soo dhaweynta ayaanu ku jiraa waxaa inoo imanaya oo aan u baahnay inaynu soo dhaweyno cabdulaahi good muuse oo ah cabdulaahi waynu garanaynaa waa nin gabya ah waa nin wariya wuxuuna ahaa kaadiriintii u cid ee magaaladan ottawa madaxda xisbiga u cid buu ka mid ahaa caawana waxaanu idiigu bushaaraynaynaa isaga iyo taageerayaashiisiiba inay yihiin xisbiga wadani waxaan jecel lahay inaanu yeedhno cabdulaahi good muuse ayaanu u yeedhaynaa nala soo dhaweeya sacabkiina iyo sapoortkiina waan u baahannahay cabdulaahi soo dhawow asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu marka hore dhammaan bulsho weynta
وربا دمر كينا شرفت له ودياشينا دلينيرتينا قيمة هي قدر انت ايقام بدن اعاو هالكن نقول السوغان وحان لايه هاي سودو هذا انا قوال لي سودو ايبان مينا ياه لكن رجي جوا وينا بيش شغوي مش مري مكتمر كهذا الكو كله توج جم جمال بيجون قنا ياو حوري مركز دين عرولي رجع مدو حدي بيه هاي درت هش كسر هرو ورك ورك داخسين جيل مرو نبى ما أحد يهودجو كله تو الله قدام بين دونا أنا قاعد الله هاود اللي هو قلاده وحسن بان عدينا ياو نين كم ده يعني سلاو قدوميها اسمان دل مرشجي حسب جاب باباي مكتهي كم ده حسب يدي ودك كتشري و نقضي بدي ميغا حسب عن تريمبا لكن ما كان ايغي لبدا كيبا تلو كلميه يو وداني ان و خوي عدعده صعب لما صار كرايو حولغا او كسودو وداني ما كان ايغي يو سدا مستقبلك او اوغو دوي او كولالايو انو تلدا ودنكا حنتو وحان دور بيداي ina usoo diga rugto xisbiga dardarta ku socda ee gidigiisu wax yar jiray marka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga mafsuuday qorshayaashi istamarkaan eegay sida ay wuxuu wadan markan eegay madaxdooda markan eegay aan waxa oranaysa haddoorkii Soomaaliland uu kala harin sida daraadeed waxaan door biday inaan markaa ku soo biiro xisbigan wadani aad iyo aad iyo aad baan mugtahaydin kana idinka mahadcelinaya hadalka badin maayo kulato ruucadaagi ayaa iga dambeeya aan waxaan baan ku tala jiraa hadii Allah awood leh ogolaado inaan wax la qabto xisbigaasi ee culimo fara badan oo kale ila socoto mugtahay iyagu taageerayshada kamid ah ninka xagga dambe taagane Xasan Caydiid ya isaguna mugtahay ila socday ba jira oo aad iyo aad Axmed Jibriil oo isaguna halkan fadhiya jira isaguna xisbiga mugtay taageerayaashiisa aad iyo aad dadka igu dhiirigeliyay ah waxaan kool xusaya saaxiibkay Cabdul Qadir Yusuf oo mugtay isaguna halkaas doogtay ah taageerayaashiisa aad ka yaab u soo dhaweeyay Yusuf Bihi oo isaguna kamid ahaa ragga mugtay aad iyo aad mugtay balashaan ku duulay kamid ahaa ee mugtay hadii Allah weydmayo aniga aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa shudahayga yaraba jooga Faisal oo isaguna halkaas isaguna mugtay ahaa mugtay taageerays mugtay kulanka balashan ku duulay kamid ahaa hadalka badin maayay ragii iga waweynaa ba jooga waxaan baan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wadani horaha u maro horaha u maro ilaahayna hal jiro assalaamu calaykum asan awa waxa ino daadinaya barnaamijka maxamed cawaale ayaa ino daadinaya hadan mid baan sheegaya maxamed cawaale waa madaxda xisbiga waliba waa gudoomiye ku xigeenka xisbiga aan la xajala badan uu ka qabo iyo xafladan uu aad u sugayay awadeed ayuu ku halayn kari waayay microphone-ka cid kale marka isagoo madaxdi ah isagoo madax gudoomiye ku xigeenki ah ayuu hadana yiri may ana isu taageey MC-ga maxamed aad iyo aad buu maasan yahay aad baan maxamed ku salaamaya inagoo ku jira arintii soo dhaweynta hore waxaan u yiri warar baa la sheegay la yiri qoladii kulmiye ayaa laftigooda soo socota oo maxay ahaytay wadani soo galeysay waa xaqii Hargeysa iyo Soomaaliland laakiin auto way ka dhacday waxaan idin sheegaynaa caawa in taageerayaashii kulmiye ee xoogga waliba ahaa caawa iyaguna qayb ka midii inay u soo diga rogteen xisbiga wadani Cabdullaahi Muxuuri saab qoraxda saab dadka maqan kara aan taasum bay wada noqotay waxaan ku soo dhawinaya saaxiibkay Cali Cabaade in uu isaguna halkan oo ahaa taageerayaashi waynaa ee kulmiye ila soo dhaweeya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول آدم أفرح سنة هاي هنا كمين يغلو الكسو وريبو حسب ديك ميه أول قبل وانا أكبر حسب ديك ودن آدي آدم وانا أفرح سنة قول باكا دعضي عدين عبار سيتشو قنو إلا نسا عدم بي وعدارك دون تنقار كرو كل ميه هو يقنا سوقلي waa ino iyo shirkeena dambe markaas aan arki doonaa in cid ku hadhayeen kale waxaan ku soo celinayaa gudoomiyaha xigeenka maxamed cawaale oo aan aad iyo aad ugu mahadinayo sidoo barnaamijka inagu wado isagoo ah runtii gudoomiye aad baad u mahadsantahay gudoomiye dabcan xisbiga wadani runtii siyaasadda geeska afrika runtii marka aad dhan walba ka eegto waligeed waxa la yiraahdaa ama geeska afrika ha noqoto ama afrika oo dhan ha noqoto waxa la arkaa xukuumad ama madaxtooyo rabta ama doonta inay hoggaanka sii hayso oo ama waqtigii ay sii xajistaan xisbiga wadani danta aw ka qabo dalkiisa iyo dadkiisa afrika kama ayna dhicin xisbi haakim aanan ahayn inuu yiraahdo war doorashooyinka dib hanno loogu dhigo waligeed ma dhicin taasina maxay tahay waa warwar iyo doorbid hoggaanka laga doorbidayo dalka Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland waligeed afrika kama dhicin taasi waana waxyaabahan xidiga ku gaarayna weey aad ba hadir waxa la isku weydiinayay in taageerada laga rabo dhamaan dadka reer Soomaaliland inay waqti walba la ag joogan walaalahooga abaareysan in hadii aanu halka qodobon ku biiriyo laasim taasi waxa weeyaan waa tu daruuriya waa tu lagama maarmaan ah in dadka dhaqaalaha faaleeyay marka ay Soomaali weyn baa noqoto iyo Soomaaliland ee geeska Afrika dhaqaalihiisa waxa aad u kaba dadkiisa dibadda jooga aad qayb libaax bay ka qaataan odeba waxuu ku shaqeyn jiray ode cadaan ah warshad buu shaqeyn jiray 30 sanadood 30 sano ayuu ka shaqeyn jiray assembly laan waxa ay raadiin oo maanta oo dhan inuu wax isku geegeeyo 30kii sano markii uu dhameystay maalintii uu dambeeyay ayaa markaa waqtigiisa retreatka uu galay ayaa uu soconayay ayaa gudoomiyashii shirkadda ayaa u yimiday oo da tahniidinayay bacdama ninkii oo caafimaad qaba 30 sanana soo dhameystay inuu haddeed gurigiisa iska laamo shaqo joojiyo marka waxyaabaha uu ku yiri dadkii gudoomiyaha oo dadka ka wada fikirsiyay waxay ahayd wuxuu yiri 30 sanan idii shaqeynayay 30 sano ayaan idii shaqeynayay 30 sano xoogeyga uun baad maalayseen maalinna se laakiin imaaydan weydiin fikirkayga marka dhamaan dadka reer Soomaaliland anigu waxaan leeyahay waan ra'yi aan qabo war jeebkiina uu looma baahnaa fikirkiina waa loo baahan yahay xisbiga shaqadiisuna waxa kamid ah sidee aqoonyahanada wadanka magaalada jooga khaasatan magaalada aynu deganahay tacliinta iyo waaya araga inta leegay lahayo in la helo war sidee baynu faa'iidadiisa u gaarsiin karnaa dadkeenii iyo dalkeenii hooyo taayta san ku soo koobaya waxaan u maleynayaa hadeer gudoomiyuhu marba uu yeeray gudigi dumarka ee xisbiga wadani laanta oo tawa way yar xishoodeen oo kale dumar xishood waa lagu yaqaanay dib ay u gurteen waxaan soo leenahay taasi ma soconayso dhamaan waxaan u yeerayaa garabka dumarka ee xisbiga wadani laanta oo tawa inaan aad u diinnaadaan kulli waxa weeyaan bidba xaqiiqo ah muslim hadii aynu nahay iyo soomaali hadii aynu nahayba
meel dumar ka maqan yihiin ma socoto waxa kama qabsamaa waxaan jecelahay mikrofoonka inaan ku soo dhaweeyo walaashin kaltum haaji maxamed warsame oo ku hadlaysa afka dhamaan guud laanta garabka dumarka ee xisbiga wadani laanta otowa ku soo dhawo kaltum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دمانتين وسلامتين رقية دمربا وحاندو السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحانو مولينا يا نوكو هاد لايعا هبلهان اكتاقن ينت فريدة بأفكودة أما دمركوة de ma harin hadalay siiraahda wana lagu horeeyay hadal markaa intii aan oran lahayn ragaan oo yiri waxaan imi halkan u nimi waxa weeyaan in aan idin la soo dhaweeyno qoliyaha inuu yimi cusub waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay run ahaan dadkan sharafta badan leh caawa halkan isugu yimid waxaan ay xusuusisaa maalin xisbigani markii laantan la aasaasayay qoliyo wax ka aasaasay baa ku jiray waxaanu ahayn tiro faraha lagu tirin karo markaa walilaahi alxamd waa wax ilaahay loogu xamdi naqaa waayo intaa imaka ah sheekada soo mariseen asxaabta kale inooga timi iyo inteeni markii hore ku jirtayba waxaan u malaynayaa qof waliba xisbiga miisaan unbu ku kordhinayo ma aha xisbi marka la leeyahay ma aha uun xisbigu in lacag la ururiyo oo ma garanaysaa lacaarida wuxuun xisbigu markuu mucaarid yahay waxa weeyaan waa wax wax dhisay sidaynu dee ognahayn wada ogsoonnahay waayo haddii aan mucaaradadeenu aanay noqon mid wax dhisaysa oo ma garanaysaa wax ku kordhinaysa qoladii hore waxa weeyaan dawaakud ka guuro qanji ka guur marka waxaan ilaahay horta inooga rajaynayaa inaynu noqono dad mucaaridiina oo aan wax duminaynin wax dhisaay annagu haddaanu dumarka nahay dee waxaan u malaynayaa haddaan halkan isoo taagnay war ma hadhin marka xaaladduna kuma eega inaanu garanaysaa inaanu garbasaara un idin daba ruxno xaaladdu waxa weeyaan wixii ma garanaysaa caawada aanu iclaanay laga bilaabo maxaa lagu aasheerin waxa weeye adduunkii daweynaga arkayna wuu isbedelay dumar baana wax badan ka bedelay dumarku waxay wax uga bedeleen waxa weeyaan waa dad had iyo jeer ragu waxaa laga yaabaa marka ama maslaxad ha u galo ama ficil ha geli laakiin gabadhu had iyo jeer halkaa ay gelaysa waxay u gelaysaa waa dan iyada si gaara ugu muuqata waxa aan ka codsanayaa nimanka ama aan ku codsanayna anoo afka dee dumarkaba ku wada hadlaya ragow dee mar baan hoodiina mar labaadan hoodiina yaa dalkan waxaan u soo galay kifaax aad iyo aad u dheer anigu xaqiiqatan markaan isaga keen waramo qoliyihii markii aasaaskii SNM sidaa loo dhigay anoo gabadh yaroo sidaa horena waan uga sheekay ayaa gurigayga raggii la saarayay gurigayga laga saaray anigoo aan caruur ba lahayn oo isle gabadhii adduunka u dambeysay baa ayaa la yidhi ragga soo arki maysid waxa weeye meel baa lagu wada adag marka sheeko ila adag bay noqotay laakiin manaan islahayn markaa waxbaa ka suurtagalay wax weyn baa ka suurtagalay hayaan baynu galay dadkuna mar keliya ma wada noqdo waxaan ku idhaahday ma wada noqdo dee halganka mar keli uma wada mido sidaa aynu imika isu daba socono xisbiga ayaa halgankiina la isu daba socda mar baa jirtay dee lakala dhuumanayo ila weyn isoo doognay lakala dhuumanayo ilaahay oga markaa xisbiguna waxa weeyaan
waa qayb ka mid ah halgankaas iyo xisbiyada kale. Marka waxaan u baahanahay in aynu magaranaysaa had iyo jeer barbar dhigno mucaaradadeena wixii ay halkaynu wax ka soo bilowno si wixiinu ay qiimo u yeeshaan. Hadallaa jira aan ka bartay maxaan ku dhahdaayay social media-ha ha caadifaynina kelmadda la yidhaahdo waa kelmad runtii macna xambaarsan, waayo waxa weeyaan haddii waxa la yidhi tale aan la rugi waa lagu rafaado. Xisbiga sidaynu akhlaaqiyaadkiisa aynu u qiimayno aynu kor ugu qaadno si aynu maxaan ku dhahdaayay wax ku ool uga dhigno si mabdaeenan aynu ka midownay rag iyo dumarba aynu uga midho dhalino. Waxa weeyaan waa in aynu ku darsano ajandaheenna ama maxaan ku dhahdaayay siyaasadda xisbigeenna waa inaynu ku darsano. Waan iska caadi ama waa wax normala in nin siyaasi ah kursi la saara, laakiin inta keliya ee aynaan weli barani waxa weeye anigu markaan dumar ahaantaydi caqliga yaraan si aa u rogrogo ta aynaan barani waxa weeyaan ninkan siyaasiga ah maxaynu u dhiibanay, maxaynu ugu daalnay, maxaynu ugu xiiqna. Haddii aynaan odhanin aynaan inagu magaranaysaa aynaan ku xoojin waxaynu doonayno mabaadidaynu doonayno, dee waxa weeyaan waa haddana way kan. Marka ninka siyaasiga dee sheeka lagaga baxo maxaan ku dhahdaayay ololaha doorashada, ilaahayna taasaynu ka rajaynaynaa, ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa raggeenna iyo dumarkeennaba, dee habluuna iminka waa wada Boston marka insha allah waan aynu ku heshiinaynaa waxa weeye waxba iskaga hor iman may mar walbana. Marka kaftanka laga yimaado inkastoo la yidhi dareer magaalku kaftankay warka isugu dhameeyaan waxa weeyaan xaqiiqadu waa midka imaka go-aan baanu gaadhnay go-aankan anagu markaanu sirta aan idiin sheegay go-aanta aan gaadhay waxa weeye ragga waa inaynu wax la qabanno. Mid kalena waxa weeyaan tarbiyadii hore ee aanu garanaysaa aanu dayla wax qalaaliya waxaan oo ragga ka siyaasiga iyo ka taageera ah iyo ka wuxumaynaya intaba annagaa dhalay annagaa korinay in aanu annaga ruuxa iyagu ajandaha iyagii hore ee weygii aanu reer wasiira daakhiliga wuxu wadi jiray waa inaanu wax ka yara bedela oo aanu ku daraa shayga la yidhaahdo sheerinka. Sheerinka waa inaanu ku daraa. Sheerinku waa maxay? Waa siyaasadda waxa weeyaan nolosha waxa weeyaan maxaan ku dhahdaayay de wax walba you name taasaanu ku daray waxa la yidhi gaargaariya uguri waa haween waxa laalay iyo waxa adduunyada socda dumar baa bedelay. Waan ku dheeraaday waana mahadsan tihiin waxaanan leeyahay qolyaha ku soo biiray iyo guddida wax soo abaabushay iyo maxaan ku dhahay xuduurka sharafta badan isugu mar labaad aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa taageerayaasha cusubna rag iyo dumarba welcome to dood ha noolaada wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullah. aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaltuum kelmadda qiimaha leh iyo xasuusinta qiimaha leh kulli mid uma anagu odhan karaayo. Horta waxaan u malaynayaa madaxda xisbiga wadani cidna kama qarsoono inay u dhega nugul yihiin oo ay mar walba dhagaysanayaan dadka Somaliland oo dhan, khaasatanna taageerayaashooda. Waxaa taa ka turjumaysa wareega iyo soo aragga ay wadaan meel walba oo ay Somaliland joogaan iyo sida ay u dhageysanayaan. Kulli idigana laynagama maarmayo, wataan horeba u nidhi meel ay dumar ka maqan yihiin waxba kama qabsadaan. Waxa aan u gudbi oo aan hadda makarafoonka ugu yeedhay walaalkeen Suleymaan Cabdi Dugsiye. Suleymaan waa aqoonyahanada Ottawa la yaqaano ayuu ka mid yahay, waana xidhiidhiyaha xisbiga wadani laanta Ottawa. Suleymaan ayaa maanta kelmad gabarin oran doona insha allahu tacala. Kusoo dhawo Suleymaan. Gudoomiye ku-xigeenka waad mahadsan tahay. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دمانتين
dadweynaha halkan jooga salaan qaaliya wax walba hortiiga gudooma dhammaantiin aan idinku salaamo salaantii qaaliga ahayd ee islaamku isku salaamayey aan idin idhaahdo salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Salaan gaaraan u gudbiyo guddida qabanqaabada xafladan caawa sida fiican u soo abaabishay, isla markaana hoosta aan ka xariiqo mahadnaq gaar ahaaneed iyo salaan dumarkeenna wanaagsan ee kulleyba anay suuragal noqoteen caawa xafladan inay dhacdo. Thank you very much. Aan ku xigsiiyo anigoo salaan iyo hambalyo u diraya madaxdeennii waddan ee Bariga Dhaweed la doortay madaxweynaha mustaqbalka ciro ku-xigeenka Maxamed Cali guddoomiyaha iyo hoggaamiyahaba hambalyo iyo salaan halkan aan uga diro kulleyba way dhegaysan doonaan. Abaarta ina haysa guddoomiyaha iyo Cabdilaahiba way ka hadleen, walaalayaal aniga ku dhaydo waxaan idinku boorin lahaa in jeebka gacanta la geliyo dadkeenna baahan wax la taro. Caawa aniga waxaan ka hadlay abaar kale oo ina haysa 7 sannadood ina haysay oo la yiraahdo dowladda kulmiye ayaan idiin sheegayaa dhibta ay ku haysa Soomaaliland. Sidaa taa kale laydinka rabo inaad badbaadisiinna dadkeenna waxu tirtiinna laydinka rabo haddaad tihiin wadaniyiintii Soomaaliland meel walbuun joognaba inaad dadka iyo dalkaba ka badbaadisiin kulmiye. Aan ku bilaabo hadalkayga walaalayaal, 7 years ago, almost 7 years ago, in ku dhow 7 sannadood, hadal qaaliya oo la yidhi ayaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Hadalkaasi maanta qiimihiisii iyo qaayihii u lahaa maalintaa lama garanayna, maanta waan garanaynaa. Miisaanka u lahaa inaan idin xasuusiyaan jeclahay anay kawtiyar mudan uu madaxweyne, maanta waxaan kugu wareejinayaa dal dhisan oo nabad ah oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan midna ay yihiin dal xuduuddiisu sugan tahay. Waa hadalkii qaaliga ahaa madaxweynihii hore aabbihii dimuqraadiyadda uu ku yidhi siidaanyo markuu ku wareejinayay dowladnimada. Waad wada garanaysiin maanta qiimaha uu leeyahay. Maanta qof Soomaaliland ku nool dibad iyo gudaba hadalkaa madaxweyne Rayaale uu yiri qiimaha lahaa inay maanta runtii taagan tahay waa la wada ogsoon yahay. Nuxurka daahir aabaha dimuqraadiga Soomaaliland wuxuu ahaa Axmed Siinaayo. Adigiyo kulmiye haddaan idinku wareejiyey waxbaan idinku ogahaye intaa iyo in ka badan markaad wareejinayso adigana ha lagaa helo. Ila eega aan dulmaro maanta Soomaaliland halkay taagan tahay, bal dowladdii kulmiye ee waddanka dhan loo dhiibay iyo maamulka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddu Siinaayo halkuu maanta maraynayaan, ila eega xoogaan idin xasuusiyo. Muddadiisii way dhammaatay kulmiye, muddo dheer ayay ku jiraan, laakiin bal haddaan dulmarro waad ogsoontihiin walaalayaal, anigoon siiba wadinba inaad automatically garanaysiin maanta Soomaaliland halkay marayso. Soomaaliland maanta badbaadi u baahan tahay, weliba badbaadada waddani bay u baahan tahay. Waxaa hubaala badbaadada maanta Soomaaliland u baahan tahay walaalayaal. Maanta innaka wadaniyiin haddaynu nahay, xisbigeenna wadani iyo wadaniyiinta gacantooday ku jirtaa. Gacanteenna oo diyaar inoo noqoto maalinta la codeynaya aan wada tigno oon siilaaye iyo kulmiyihiisaba tuuro ayay badbaadada Soomaaliland ku jirtaa.
nin baa laga sheegay garan maayo runtii gobol uu ka soo jeedo garan maayo laakiin waa oraahad wada taqaaniin nin baa laga sheegay beri inuu yidhi wallaahi waan qarsanayaaye maxaa meesha iga gaaray reer soomaalilaano wallaahi waynu qarsanaynaaye maxaa kulmiye inaga gaaray kulmiye maxaa inaga gaaray dimuqraadiyaddii soomaalilan lagu yaqaanay daahir kama dambay waad wada ogsoontiintaa dowladnimadii loo soo dagaalamay wax walba loo soo maraynaa waad ogsoontiin maanta kulmiyaa baabiisay bal hadda aan dul marno soomaalilan maanta waxay tahay innaka waxba iska qarinay soomaalilan kulmiye dowlad kamay dhigina waxay ka dhigtay mashiin lacagta lagu sameeyo it's a money making machine runtu waxay tahay it's a money making machine oo ninka soomaalilandara ee raba within no time inuu millionaire ku noqdo within no time inuu ku noqdo thousandaire all he wants to do or all she wants to do waxa weeye inuu suud iibsado oo siyaasadda galo reer hebel baan ahay markaa tiraahda madax lagaa dhigo within no time minister aad noqoto and then you become a millionaire within no time waa ceeb dowladnimadiisa loo soo dhintay inay ku dambayso in suud loo soo xidho all of a sudden aad millionaire noqoto bal golayaasha ila eega aan dulmaro halka aad waxaan u dulmarayaana kulmiye waxa halka ay dhigtay somalilan een dhammaantiina ugu burinayo inaad diyaar noqotiin maalinta la codaynayo gacantiina inaad la tagtiin an gadril of kulmiye waayo waddanka iyo dhulkiiba u baaba inaan badbaadinina innakayna saaran tahay bal golayaasha eega golayaasha somalilan baarlamaanka waxa loogu talagalay ama sida adduunku u yaqaanaba ama siday tahayba in dad la doorto la yidhaahdo xil dhibaan dadka masala golayaasha soomaalilan maaha baarlamaan maaha waad wada ogsoontihin golayaasha soomaalilan waxay noqdeen sariibad lagu kala iibsado saboordka ama codka it's just a market oo dadkii xildhibaankii dadkii mas-uulka ma aha jeebkiisa iyo hungurigiisu mas-uul ka yahay waxa halkaa dhigayna waa dowladda kulmiye ee ku dhex milantay golayaashii sicir barar ya wasiir barar wasiiradii baa 90 wax waddanka qura ee adduunyada ayaan dhaweyd baan yaan research baan sameynayo waxaan ogaaday the only country on earth jira xildhibaanadu ama baarlamaanku wasiiradu ay ka badan yihiin baarlamaanka soomaalilan ma jirta do you know golaha wasiiradu inuu yahay 90 plus iyo wasiira ku-xigeenku waa 90 iyo plus golaha wakiiladuna waa 82 bal imagine kanada aynu ku nool lahay haddii wasiirada kanada ay baarlamaanka ka badan tahay member of parliament members it's a unique country waxaana kulmiyaa keenay waa sidii ninkii iyo walaalahayo kulmiye balaayay naga gaadhay laakiin dawadeeda inaga ahayno fartaasay ku jirtaa don't vote for kulmiye waddani baad haysatiine waddankii la badbaadiye dhibta kulmiye iyay noo keeneen mid kale aan u weecdo bal eega ictiraafkii halkuu ku dambeeyey xasuusta horta markuu horeba 20 years wax la dhisayay oo 3 madaxweyne iskaga dambeeyeen ayay dowladda siilaayo 5 years ku baabiisay
5 years ayay ku baabiisay. Waxaad ogsoon tihiin rayaale markuu dowladda hayay Soomaaliland naadanaysyo badan bay lahayd. Waxaan xasuusanahay tiyo meel aan ka akhriyo The Little Democratic Country in the Horn, waddanka yaree dimuqraadiyadda ay ka iftiintay, waddanka Afrika u soo baxay. Hal gudhegyo qurux badan baynu lahay oo ictiraafkiina uu noo soo dhow yahay, qarka uu soo saaran yahay. Maanta se maxaa ka dambaysay kulmihii arkigiisa? Maanta waxaa ka dambaysay markii ugu dambaysay waad ogsoon tihiin inuu siilaanya tago Yurub, xildhibaanadiina way u ima waayeen, iska daa wasiire uu la kulmay. Everybody uu diiday inuu la kulmo. Dadka qaar baa yidhaahda reer awdal ha ku jiraane waa dowladda wax qabatay kulmiye, wax qabad kale ayay yidhaahdaan. Reer awdal baase ugu badan. Waxaanay waxaseenay dadkaasi ogeyn way hankoogaa yare. European Union-ku berigii dhaweeday noo cadhoodeen ee dowladda Siilaaniyo ay muddada kordhisatay, waxay shaaca ka qaadeen oo yidhaahdeen in ay dowladda Siilaaniyo the last 5 years ay siiyeen $1.8 billion. Halkee martay lacagtaas? Wasiirada Hargeysa ee caloosha ilaa naasaha hablood gaadhay waa lacagta halkay ku maqantay. Waa halka kuma jirto lacagta Turkiga iyo Nasiyaan ama dowladaha kale, cashuuruhu kuma jiraan. Soomaaliland baahida maanta haysa waa man-made, waa kulmiye-made. Sidaasay doonayaan weliba in 5 sanadood oo kale mandate-ka la siiyo. Gacantiinay ku jirtaa, idinkaa diidi kara. Dan kale aan u wareego bal khayraadkii waddanka eega, Soomaaliland waxaa la yiraa waa 4 million, about 4 million. 4 million wey. Waxaad ogsoon tihiin badihii Soomaaliland in maraakiib lagu sii daayay, la karaystay, la kaluumaysto, dadkii reer Soomaaliland aan kaluunka xitaa inay soo qabtay inay kaluumaystaan loo ogolay, khayraadkay ka mid tahay. Waa waxyaabaha waddanina ay soo celin doonto oo khayraadka dadka laga dhaadhicin doono in ay tahay wax la wada leeyahay. Buurta Siimoodi la yidhaahdo waad maqasheen, kulleyba lithium-ka laga faqa, shirkad Shiinaha la siiyey Chinese, millions of dollars baa laga qaataa. For sure anoo waxba idinka qarinayn, buurta Siimoodi inta laga helo iyo barbara ayaa ku filan Soomaaliland oo ah 4 million. Haddii wax la wadaagayo, haddii jeebka lagu shubanayo, saabaartaan baan ku jiraynaa. Reer awdal aan ku noqdee waxay yidhaahdaan 4 kilometer baa naloo sameeyo laamiyo dariiqa u dhexeeya Dila iyo Buurama, waa 4 kilometers. The last 5 years markii European Union ku siiyeen 1.8 billion, reer awdal way han yar yihiine. Waxay ahayd laamiyadu iyo hayweyadu inay isqabsadaan Milow iyo Cadde ilaa Laasqore. Laakiin 4 nin oo adeer u yahay ama siidu yahay baa lacagtii qaatay Siilaaniyo. Waan si badbaadin karaa. Waa sidii ninkii sheegay aan ku soo noqday wale, waynu qarsanaynahay maxaa kulmiye naga gaadhay. Wax badan baa ii qoran, macluumaad badan oo rabi lahaa inaan sheego, laakiin waqtiga inagu yar. Calaa kulli xaal, waxaad ila qarsan tihiin ama aad ila ogolaanaysiin inaan idhaahdo anigoon been sheegayn, kulmiye failed Soomaaliland.
maatikal wad garanaysanta dhulkeenii iyo dadkeenii waa la dayacay waa la darayay we failed our people kulmiyo uunama fail gareyna waxaa runtu tahay haddana innaga ku dheena darayeenay we are part of that qayb baan ka nahay dayaca dadkeenii iyo dhulkeenii la dayacay because we elected the wrong people dad qaldan baan dooranay boora baan tagay beri dhaweyd hargeysana waan soo maray dumar masaakiina oo diirku ku dhigay ilaah baan ku dhaartay oo miraamiradii hoos fadhiya oo lacagtii cashuurtii inta yara iibiso cashuur lagaga qaadayo oon kulmiya bal imaajin meel xitaa waxa la garan waayey lacagtii baa laga urursanayaa land cruiser la siisanayaa $75,000 damiir xumad ee dowladda siinayay xitaa waxa la garan laayaa meel yaroo ay harsato cashuurta haba ka qaataane meel yaroo ay harsato islaantaasi milixda iibinaysa khudrad yar iibinaysa caano yar iibinaysa meel yaroo harsato in loo dhiso kulmiya failed our people innaguna qaybaan ka nahay because we elected the wrong people waxaasaa dhaca walaalayaan markaad doorato dad qaldan dad shaqadoodii aan garanayn marka aad doorato waxaasoo kalaa dhaca dhallinyaradii mustaqbalkoogii eega waqti walba hundreds of people baa ka soo baxa hargeysa burco you name it boorama amuud nin qolo oo shaqo tegi ma jiro dhallinyarada waa la daayacay kulmiya failed our youth and we are part of it because we elected the wrong people waxa weeye walaalahayow solutionku waa maxay baad isweydiinaysa solutionku it's in your hands fartiinaasaa ku filan oo maalintaa soo codayso waddanaad u codayso ad kuwa nadamiso solutionku wuxuu ku xidhan yahay odhaahdii qaaliga ahayd ee soomaaliyeed aan idin xasuusiyo ee ahayd mar la dage allaa dagay mar labaad la dagana isaga istagay kulmiya mar bayna dagtay hadda haddayna dagto innagaa istagnay ogaaday mandate haddaan 5 years siino kale oo loo codeeyo innagaa istagnay walaalahayo hadhowbay oran layma sheegin ee ogaada fartiinaasi ku jirtaa guusha Soomaaliland waddani sida magacu sheegayo waxaan filayaa inay ama maandaysku iguba yahay reer waddani inay badbaadada Soomaaliland tahay waxay aan soo gabagabeeyo anigoo fariin u diray qolooyinkan isa sharaxay musharaxiinta kulmiye muuse biixi iyo saylici muuse aan idhaahdo runtii inugu filan I had inugu filan waan ku noolaa dunyadan I've been on earth enough years aan ku kala garto hoggaanka fiican iyo hoggaanka xun at the same time waxaan isleeyahay aqoonteedii waad leedahay aad ku garagaranayso hoggaanka fiican iyo ka xun muuse aanu sheego hana maqlo marka la soo saaro fiidiyaha muuse oo sooray you are another leader askari baa tahay laakiin leader mati you are a soldier but not a leader ku codan mayno marka raali naga ahow haddaan anagu reer awdan nahay duco qaadan mayno oo anagu ku ridi karnaa ku codayn mayno saylicina mid aan ugu faro isna waxaan leeyahay saylici kolleyba isagana waxaan kuna waanin lahaa marka hore
horta reer awdal fariin ay soo fareen aan u sheegay isaga oo ah shan sanadood baad la xirxiraysay mar alla markuu siilaanya buxuu reebboora ma xidhaa ku siin mayna shan sanadood dambaad nagu xidxidho kuuma codaynayna sanagana fotfoli sina raalli ahaado waxaan aniguna shaksiyan waxaan u sheegayaa isaga baabuurkiisa inuu bedelo kuyuna baabuurka baabuurka seylici baabuurta kale la mid maaha waan idiin sharxi waayo baabuurtu waxay leeyihiin D oo driver N oo neutral iyo reverse soo ma ama horaad u socotaa ama neutralku baabuurku ku jiraa ama xagga dambe u socotaa baabuurkiisu drive ma leh waayo hadduu drive leeyahay horuu socon lahaa madaxweynuhu isku taagi lahaa isagoo madaxweynuhu ku xigeena It's not moving ahead. Dibna umuu socono dee uu isku xuran lahaa anagu kala daan madaxweynuhu isku taagay waan ka harayaa reverse-na ma leh neutron buu kiisu leeyo halkii buu joogaa marka isagana wax leeyahay adeer seelec baabuurka bedel ku kala iska qaado oo drive-kiina leh neutral-kiina leh reverse-kiina leh dhanuu nooga dhaqaaq meeluna noo fadhiina in yaran ku daro waan ka bixi isku soo wada xoori gabagabadii baan idiin sheegay aan kulmiyo ku tilmaamay soo ma taqaaniin sagaarada sagaaro markaan yarayna anagu boorama waan daban jirnay way garan daddaadayda oo dhan wayna yaqaan sagaaro waa laga garanaya soo ma sagaaraa beri jiri baa la yidhi oo laga kari waayey ilisa ilisa caanaan buuxaya ilisa dadkii way yaabeen waxa oran sagaaraan lisnaa sagaaraa la lisi maayo way diideen waa la kari waaye waxaa tiri ilow ilaa hala yeliso caanaan buuxaya waad ka dhargeysiini dee waa la liso ma sagaaraa caana laga gaadhay waxbay ka soo dhici waaye waxaa taa ka dhigan siilaanyo iyo kulmiyaa laga kari waayey idoorta idoorta dowlad baanahay dowlad baanahay dowlad baanahay dadkii waxaynu war kulmiyo dooran mayne naga weecishe waa ka ina rayaale ugu rideen sidii sagaaradii bay haddana soo noqdeen oo nadoorta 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 dadkii waxay war malaa waa akhrisa mayne miloo kulmiye waxbay noo tiro waa la doortay shan sannadood markii la lisiyey sagaaradii siilaayey waxba ka soo dhici waayeen ayaa xirsi iyo qolooyinkii waa kuwii ka yaacay five years almost seven years walaalahay waxaan u dan leeyahay waxa weeye sagaarada lama lisan karo toddoba sannadood baan ayaan islahayn uu lisay waxba ka soo dhici waaye markaasay rabaan haddana in la sii liso another five years waxba inoo soo dhici maa inooga soo dhici maayaane ku daali mayno wax lismayn don't vote for kulmiye waxaan idiin haynaa hal cusub oo la yidhaahdo wadani oo caanaheega laga dhergi doono millowya cadde ilaa laas qoray hasheennaasaan iska maalaynaayo sagaaradaas yilaayay naga daaya soo waxaad garateen ma in yar umaan ku daray waan mikrofoonka waan wareejin waxaa dhibaatada ay kulmiya keentay kulmiyihii dowladeedu dhibaatada ay keentay baa weliba waxaa la rabaa in ay yidhaahdaan la doorto oo shan sannadood oo kale ayna siiyaan mandate waxaa soo dhibaatay after all habaan iska dhibaatay oo waaban isku sigulaayana waa si laynagu kordhiyay haddana muddadii haba la kordhiya waxa inagaga daran waxaasoo dhan sidii ninkii yamani nin yamaniya waxaa la yidhi yaay wuxuu yidhi mahmaadi maxay ahayd wuxuu yidhi ana khaatiyan min abooy wa abooya jaab abiih anigoo aabbahay khaatiyan la jooga yuu aabbahayna aabbihii keenay waa awowgii aabbahay oon la dhacdhacayo oo khaatiyan ka jooga buu aabbahayna aabbihii keenay siilaayiya kulmiyihiisoon khaatiyan la joogna yuu siilaayana ina bixin oo keenay bal ka gura idinkuba just imagine
Just imagine bihi iyo seelici oo dawladda qabsatay the coming 5 years. Administration can BS bihi iyo seelici qodhiini xiridin buu noqonayaa bullshit. Wa bullshit ala kulli hal. An mikrofoonka daayo waqti kale inoo noqon doonta insha Allah aan wax badan aan ka hadli doona. Maanta intaan ku joojiyo walaalayaal sida fiican ay dhigisteen waan idinku mahadnaqayaa. Midna waxaan idinkaga tegayaa reerihiinana u sheega, qaraabadiina u sheega, saaxiibadiina u sheega. Waxaan idinkaga tegayaa mar la dagay Allah dagay, mar labaad la dagana isagaas dagay. Kulmiye mar bay na dagtee, mar labaad yeeri na dagay. Wadani waa odayga. Assalaamu calaykum. aad iyo aad ayaad u maasan tahay Suleyman kelmadda qayaha leh. Runtii waxa weeyaan dimuqraadiyadda ayay ka mid tahay xukuumad wal oo jirta dhalisheeda in la tilmaami karo. Reer Soomaaliland haddii aynu nahayna, runtii inuu caqligeennu mar walba la socdo waa halkee dalka u roon, dalka halkee u roon, dadkana halkee u roon. Siduu walaalkeeni noo sheegayna, waddani mooye meel kale ay wax ka hagaagayaani ma jirto. Fartiina ha la wada taago oo nin wallowba waxaad moodaa dee runtii horta marka qurbo joog la yahay siyaasadda dadka dhul halkan jooga ayuu warqabkoogu ka badan yahay dadka dhulkii jooga. Oo ninka maanta amba Hargeysa amba Buurama amba magaalooyinka kala jooga ninka halkan jooga ayaa ka warqaba wax alla wixii u dambeeyey iyo warkii u dambeeyey soo baxay. Marka markuu walaalkeen leeyahay mas-uuliyad gooniya ina saaran waa taa laftigeega, waayo cid walbada xaggan waxay la socotaa technology-ga iyo social media-ga iyo internet-ka. Inkastoo dhulkeenni alxamdulillahi rabbil caalamiin aad u gaadhay, haddana waxaad moodaa warkana si gooniyo naga inoo soo gaadhaa, dee ha laga faa'iidaysto oo nin walba haddadkiisa ha la socdo, halana la ogeysiiyo. Maalinta loo dhaqaaqo doorashadana waxa weeyaan nin walba dameerkiisa inuu rarto weeye, nin walba dameerkiisa waa inuu rarto. Waxaan malaynayaa hadalkiintiisa badnaa waa la dhameeyey. Waxa aan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka okay Yuusuf Ibraahim Aadan oo kelmad gaaban ma warbo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maxaad rabtiin? Horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa waa meel taariikh leh, waa markii ugu horreysay speech af Soomaali arkay intuu joogsan qudaska bixiyo. Waxaan nasiib u leh dadka cusub ee nagu soo biirayo xusbigayga wadani. Anigoona in badan ku raageyn hadal intiisii badnaa waa la yidhi, laakiin anigu waxaan rabaa caawa inaan ku dul joogsado un xubnihiina cusub ee soo biiray iyo xubnihii wadani wax looga baahan yahay. Horta dhammaantiin caawa waa min taariikha kuna soo dhawaada sanadka muxuu ahaa wadani muxuu ahaa kusoo dhawaada. Horta dhammaantiinba waxaynu wada rabnaa isbeddel iyo inaanu dee wixii fikraddeena iyo taariikhda aan wax ka bedelo. Dhammaantiina waxaan leeyahay waa inaan ka qayb qaadano ururkeena wadani wuxuu u baahan yahay baalal badan buu leeyahay. Baalashaas waa idinka intiini joogtay inta soo biirtay. Baal kastana waxaa loo baahan yahay inuu fido si aynu ugu duulo. Marka intiina caawa halkan joogta iyo intiina maqanba waxaa loo baahan yahay inaad asxaabtiin iyo dhammaantiinba aad gaarsiisiin farinta aynu ka wada qayb qaadano aan ka wada shaqeyno isbeddelka iyo caawa waxaan isugu yeelanay in isbeddelka xaq ah aynu ku dhaqaaqno. Baad u mahadsan tahay Yuusuf kelmadaas. Waxaan u malaynayaa waxay waafaqsan tahay uun xasuusinteennii hore ee ahayd war reer Soomaaliland oo taageerayaasha wadaniyo jeebkiina uun looma baahnay, caqligiinana waa loo baahan yahay.
وافقسنت على كلمه دا ولكن ان وين سو غبغبسرينا حلفدينا ان وحنا مالينيا انتي او غبدنيد مرتي وينو اسنري وحان رجين دينا ان شاء الله تعالى كلن كان كلن كي سدن با الله سو خيرين نو غارسيو وحنا مالايا وقتي ولبا وحا عاده marko doorashooyin ay socdaan ina xisbi xisbi dimka loo qaldaqo ne walaba fikirkiisa halka uu waafaqsan yahay aw ku aw aw daba galo laakiin mar tan oo dhane marka ay dhamaato waxa ay ku soo wada biyooshubaneysa oo nin walba raba horumarka dadkiisa iyo dalkiisa waxaana ku soo wada biyooshubane bari marka ay doorashadu dhamaato ki doonay ba haqabto anagoo rajaynayna halka aanu mar doonayna inaan marno ana waxa soo hareysa Soomaalilandernimo Soomaalilandernimo ayaa soo hareysa ina halkaan loo wada shaqeeyo ayaa soo hareysa sida daradid ayaynu saano xafladeena u xirano waxaanu xaq dambe u dhiganay inaynu ku kala tagno calanka wadankeena aan waxa sa ka hor soo horreysiinayna ko calanka wadankeena aanu bataqaanaayo adoptive aanu joogno
ya dhamaan gudiga dumarku inay yimaadaan waa waqtigii keegi xafladda loogu talagalay ay gooynayeen.
وطني مقبضاً دورا ووطني ودك نسيا ووطني وشد وضطا ووطني وينه لتيرا ووطني وطني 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 وط